gosimaha raiisul wasaaraha ahna raiisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane saalax axmed jaamac ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha kaas oo loga hadlayay xaalada ammaan ee dalka dagaalka dawladda ay kula jirto ururka al-shabaab iyadoo dhinaca kale lagu ansixiyay fadhigan heshiisyo iyo is-afgaradyo ay dowlada soomaaliya la gashay dowladaha ethoobiya iyo turkiga heshiisyada golahu ansixiyey ee ay galeen soomaaliya turkiga iyo ethoobiya ayaa ku saabsanaa dhinacyada ganacsiga iskaashiga arrimaha difaaca iyo waxbarashada tacliinta sare golaha ayaa sidoo kale ansixiyey soo jeedinta wasiirka wasaarada maaliyadda ee habraaca maamulka guddiga isku dhafka ah ee wasaaradeed ee bixinta kandaraasyada dowladda shirka golaha wasiirada ayaa looga dhageystay xubnaha wasiirada warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka gaar ahaan wasaarada gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaarada amniga gudaha iyagoo soo bandhigay howlgaladii ugu dambeeyey ee lagu xureenayo islamarkaana al-shabaab loga saaray deegaano dhowr ah iyo amniga guud ee caasimada muqdisho golaha ayaa boogaadiyey guulaha is-dabajoogga ah ee ay ciidamada xoogga dalka ka gaareen furimaha hore ee dagaalka ee lagula jiro ururka al-shabaab waxaana uu golaha hoosta ka xariiqay muhiimadda ay dalka u leedahay dabargooynta kooxda al-shabaab waa sida hadalka u dhigeen cabduqaadir maxamed c b a t v muqdisho